maanta waxaan ku sugannahay xeebta bilicda san ee magaalada Ayl. xeebta Ayl waa xeeb taariikh qoto dheer leh, waa xeeb ay deegaankeedu uu qarniyo badan la deganaa, waa magaalo soo saaray dad badan oo Soomaaliya siyaasadeeda iyo aqoonyahankeeda iyo saraakiisheeda ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed haday ahaan lahayd haday booliska ahaan lahayd magaalo soo saadhay weeye. magaalada Ayl waxay taariikh ku leedahay halgankii gobnimadoonka, waxay xarun u ahayd halgankii daraawiishtii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. waxa uu ka dhigtay xarun, waxa uu ka dhisay qasrigii baarlamaan ee Afrika waqtiga ugu casrisanaa 1900 ilaa 1904 ayaa la dhisay. injineerkii dhisay wuxuu ahaa injineer Yemeni ah Salim Bajureyri, oo hadda fariciisii ay joogaan uu ka mid yahay Cabdulqaadir Axmed Salim Bajureyri, uu ka mid yahay dadkiisii ay ku farcameen ay joogaan. waxa ay ahayd xaruntii gobonimadoonkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. qasrigii ugu weynaa daarta astaanta waa magaalada ee Daawad. magaaladu waxay halgan ku lahayd taariikh ku leedahay halganka sida SYL oo kale, oo iyaduna xarun ku lahayd ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. runtii magaaladan taariikhda ay leedahay waa taariikh aad iyo aad u ballaaran oo aan la soo koobi karin. magaaladan waxay caan ku ahayd ganacsiga waayadii hore oo qarniyo sano ka hor ah. waxaa lagu ganacsan jiray doonyihii la odhan jiray sharaaca ee badanka ahaa. marka ay dabaysha la yidhaahdo kooska soo dhacdo oo ilaa iyo gacanka cadmeed sii wada ayaa la rari jiray. badeecadihii laga rari jiray magaalada marsada ah ee Ayl waxaa ka mid ahaa haragga, waxaa ka mid ahaa subagga sixintaka, waxaa ka mid ahaa haragga shabeelka. cunto waxaas badeecadahaas markii la qaado ee gacanka cadmeed la geeyo ayaa waxaa lagu soo bedeli jiray cuntooyinka la cuno. berigaas waxa weeyaan taariikhda wixii aan ka soo gaarnay waxaa ka mid ahaa calaanta shaaha oo aadka u macaan oo beri boonka la oran jiray. sonkorta ayaa ka mid ahayd muraysiga la oran jiray. waxaa ka mid ahaa burkii la oran jiray abudiiqa, timirtii kaaradaha ahayd ee falagta ee baalmada ka samaysan ee carafta badan ku jiri jidhay, dharkaa ka mid ahaa. runtii waxa weeye waxaas markii la keeno dabaysha marka ay ka soo dhacdo gacanka cadmeed shimaalka la yidhaahdo ayaa doontu dabaysha soo raaci jidhay iyadoo shidaan sharaac leh, markaasay marsadan ku soo xirin jidhay. halkan waxaa ka bixi jiray dariiqii la oran jiray dariiqii xariirta ee ganacsiga. halkan ayaa badeecada waxaa looga rari jiray awr, waxaa loo rari jiray markaas magaalooyinka fogfog ee beriga ayaa loo rari jiray. waqtigaa waqti barisamaadoo waxay ahayd dadku uu hodan ahaa, dadku uu gab ahaa, dadku uu walaal ahaa, dadku uu eel ahaa, dadku uu qalbi xaarnaa. wax isdhici jiray ma jirin, wax isnabcaan jiray ma jirin, dadku sidaas ayay ahaayeen. taariikhda intaan ka soo gaarnay waxay ahayd magaaladaanu magaalo hodan ku ah beeraha oo iyaduna insha allahu tacaala aan arki doono. ganacsigaas wuxuu ahaa ganacsi runtii aad iyo aad taariikh magaalada ugu lahaa. kadib waxa weeye dowladdii Soomaaliya waxaa laga sameeyey mashaariicdii kalluumaysiga ayaa laga sameeyey, dadka kalluumaysi ayaa la baray. burburkii Soomaaliya waxaa laga sameeyey mashaariicdii horumarinta ahayd ee ganacsiga aragoorsada loo yaqaano magaalooyinkii hodanka ku ahaayay ahayd. sidoo kale waxaa ka bilowday deegaanka Puntland mashruucii hawshii burcadbadeeda ahayd ee markii dhallinyaradii Soomaaliyeed ay ka damqatay maraakiibta arxandarada ah ee adduunka oo dhan uga soo shaqatay badeena inay khayraadkeeda ka boobtaan, iyagii inay ka shaqaysan waayeen inay dagaal ku qaadaan. xadgudub badan markii ay sameeyeen oo caalamku ka hor yimid, magaaladaanu waxay ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan dadkeedu ay kaceen, culimaadiinkii ay kaceen. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax naxariistii jannaalaha siiye ayaa ugu horreeyey, aqoonyahankii iyo ganacsatadii iyo bulshadii deegaanka ayaa isabaabulay. waxaa laga sifeeyey magaalada Ayl, burcadbadeedii ayaa laga sifeeyey, dib u dhis ayaa noloshii lagu sameeyey. dadku waxay u bilaabeen dib sidii ay u shaqaysan lahaayeen, sidii ay u ganacsan lahaayeen. waxaa laga sameeyey mashaariic horumarin kalluumaysiga ah, in kalluunka halkan laga qaado oo ilaa iyo loo sarfiyo magaalooyinka waaweyn Garowe iyo nawaaxigeedaas oo kale loo safriyo ayaa la gaaray. meertada taariikhdeeda oo kooban magaaladan Ayl, haddii aan intaa kusoo koobo, maanta waxa weeyaan waa magaalo deggan, nabad ah, beera leh, kalluumaysi leh, barwaaqo leh, ganacsi leh. waxa ay leedahay baaq bay waxay u diraysaa dadkii faraha badnaa ee iga dhashay, ee aqoonta lahaa, ee waxa weeyaan aan soo saarayo hay ilaawinina imaal gashada igu soo noqda. waa dhulkaa sidaa beec xeebta u bilicda san oo sidaa u quruxda badan. dhulkeenna inagaale haddaynaan inagu dhisin cid inoo dhisaysa lama arko, haddaynaan inagu qurxinna cid inoo qursina xinaysa lama arko, haddaynaan inagu maal gashan cid inoo maalgelinaysa lama arko. waddada maanta halkan Ayl iyo isku xidha Garowe oo dhismaheedu socdo oo ilaa iyo 40 kilomitr ay marayso waxay sugaysaa waa innaga, innagoo ku tashanayna xooggeenna, xoolaheenna, aqoonteenna inaynu Ayl iyo isku xirna Garowe, sidaasoo kale Bandarbeyla iyo inaynu isku xirna Qardho, sidoo kale Garacad iyo inaan isku xirna Kabkacyo, sidoo kale gacanka hodanka ee Baargaal iyo Xafuun iyo Hurdiye iyo iyaguna inaanu ka soo qaadno waddo aan ku soo xirno Boosaaso, Qandaro inaan Boosaaso ku soo xirno,
laasqoray sidoo kale inaan boosaaso ku xirno wadada waxa weeyaan dahabiga ee hadda gacanta lagu hayo dawladda Puntland ee ceel daahir iyo ceeri gaabo dhamaanteed inaan ka wada qayb qaadano inaga ayuu in sugaya dhulka udug dhulkeena dhul udug inagu ina sugaya inagu inaan dhisno inaan horumarino inaan isugu tagno maalinba meel inaynu tagno maalinba magaalo inaynu dhisno maalinba wado inaynu dhisno maalinba xeeb inaynu maal gelino maalinba gobol inaynu dhisno maalinba degmo inaynu dhisno ilaa iyo boohoole iyo cayn aynu gaarno oo dhulkeena meelka warbo ka mid ah aynu dhisno inaga ayuu ina sugaya haddaynaan isku tashan waxa weeyaan inagu waxa weeyaan waxaynu gaarayna lama arko inaan hoosu dayhina la doonayaa dayaxa gaarnaayo magaceennu door noqdaa.